midowriya shaqada duwan ee ka hawlgala gobolka Togg ayaa la hadlay xukuumadda Soomaaliland oo dhawaan albaabada u laabtay TV-yada Soomaaliland iyo CSBS taasoo ay sheegtay inay ku gafeen qaranka Soomaaliland isla markaana baahiyeen warrarlidi ku ajiritaanka iyo ammaanka qaranka Soomaaliland wariyayaasha kala duwan ee ka hawlgala gobolka Togg ayaa xukuumadda Soomaaliland ka codsaday inay dib uga qaado xayiraadda TV-ga Soomaaliland iyo ay sheegeen in xadhigiisaasi oo ahaa mid xaq darro ah waana kuwan ayuu arrimahaasi ka hadlayaa annagoo ah warbaahinta madax bannaan ee ka hawlgasha gobolka Togg dheer waxaanu soo jeedinaynaa aanu halkan ka cadaynaynaa TV-ga madax bannaan ee Sim News in ilaahay hadda xukuumadda Soomaaliland waxay ugu joojisay dalka aanay sheegin wax cad oo TV-gaasi u sameeyay oo qarannimada Soomaaliland ku lidiya waxaanu xukuumadda soo jeedinaynaa haddii TV-gaasi qarannimada Soomaaliland wax ku lidiya uu sii daayay in sharciga la horkeeno oo bulshada Soomaaliland iyo maamulka TV-ga loo soo gudbiyo TV-gaasi wax lagu xiray mid waafaqsan sharciga u degan warbaahinta iyo dawladda ka dhaxeeya telefishinka Som News wuxuu ka mid ahaa warbaahinta ruugcadaaga ee telefishinada afka Soomaaliga ku hadla telefishinku haddii uu sii daayay war khaldan oo ka soo horjeeda qadiyada gooni usutaaga jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu haystay in digniin la siiyo in lagala xisaabtamo warkan ay baahiyeen telefishinka Som News aad iyo aad baan uga xunnahay telefishinku iyo ama wasaaradda warfaafintu tayadu ma noqon karto go'aanka ku dambeysa ama go'aanka maxkamadda oo kale madaxweynaha Soomaaliland waxaan leenahay ama laamaha dowladda siday u kala sarreeyaan ee lagu doortay taa hawsha qeyaan wasiir telefishinka Somali News haddii maxay tolo lagu hayo wax sharci darro ah oo dhabar joob ku ah qaranka Soomaaliland oo uu sameeyey warbaahinta loo soo bandhigo oo ha la cadeeyo haddii kalena ha loo soo celiyo maxay tolay sharaftiisa iyo karaamadii iyo maqaamkii uu ku lahaa guud ahaanba Soomaaliland oon aad iyo aad u cambaareynaynaa xayiraadda xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda warbaahinta saartay labada TV Som News iyo SBS sidaa marka aanu hadlayno maaha TV-yadaas ama saxaafaddu guud ahaan ma qaldanto qalad wuu dhacaa waa la qaldamaa laakiin damaanadda xukuumadda iyo dowladdu waxay tahay marka ay cid wax ku eedeynaysa inay dambi qaranka ka gashay ama ay ku gabool fashay waxa weeye sifo sharciya iyo process inay qaadato magaalada Burco waxaan xukuumadda Soomaaliland ka codsan lahayn in loo soo celiyo ruqsadiisii telefishinka caalamiga ee Som News wixii dembiyihii uu galayna lagu qaado waxaanu si sharaf leh oo miisaan leh oo mug leh haddii aan nahay warbaahinta gobolka Togg dheer uga codsanna xukuumadda inay ruqsadda u soo celiso telefishinka kale Soomaaliland waxa ay ka dhawaajisay dhowr jeer in aanu jiri karin wariye la iska soo xidhaa bilaa sharci in aanu jiri karin xarun istiyuusha warbaahineed oo si bilaa sharci loo xidhaa laakiin intiba imika way muuqataa waxaan oran karaa Soomaaliland isma laha aqwaasheeda iyo afcaasheeda haddaan intaa kaga imaado dalka warbaahinta qudheeda waxaa jira habdhaqano TV-yada labada imika la xidhay qudhood isku mid maaha oo dee haba sharciyadooda ha kula duwanaadaan laakiin mid dambiyo galina uu jiraa mid aan galina uu jiraa in dadka la isku jamciyo oo loornayo dhan naga wada mara taa u dhegno ma qurux badna iga sharci darrada ah ee lagula kacay telefishinka caalamiga ah ee Som News xukuumaddana waxaan u soo jeedin lahaa xariga ay saartay labada TV runtii labada TV in ay isku mar xayiraad saarto maaha sababtoo ah labada TV way kala dhow yihiin telefishinka caalamiga ah ee Som News runtii anigu ma arkin wax qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeda oo u baahiyay sifo sharci darro ah aragna proseski iyo habkii loo soo maray TV-ga Somali News TV-gu khalad uu kali karaa haduu baahiyay wax khaladaad ay jiraan dawa in sifo sharciya loo soo maraa isla markaana la soo hordhigaa wixii dambiyada ku galay iyo sidoo kale digniin waxaan xukuumadda Soomaaliland ugu baaqayaa in ay ku cadeyso waxay telefishinka caalamiga Somali News ay uga joojisay shaqadii ka hayay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland weli ma hayno wax cad oo xukuumadda ay soo jeedisay ama bayaan cad ay ka soo saartay xeerka ama waxa ay ku xidhay TV-ga oo maxaad sayo TV-yadu khaldameen waxaan sharciga ha shaqeeyo si muruu madaxweynaha Soomaaliland inuu sharciga uga shaqeynaya xukuumadda Soomaaliland waxaan leenahay TV-ga Som News wax loo maro sharciga oo maxaad sharciga ha shaqeeyo Soomaaliland
in xayiraada si degdeg ah looga qaado telefishinka caalamiga ee Somnews iyadoo aan loo marin ama loo soo marin xadhigiisa sifo sharci ah. Marka waxaan leeyahay Somnews si degdeg ah waan loogu soo celiyaa shaqaalihiisa Soomaaliland. Waxaan Cabdi Cabdi 24 TV magaalada Burco.